السلام عليكم. السلام. واكو سلامي ولا مرك هره نقف كي لحد لاي علي عبد الله اويس او دقن مجال هذا السند السؤال صمها واكو سلامي اوكي حاضر. وانا لدو عبد الرحمن حذيفي ورياه سيت هاي في عون الله. هذه عاد نيو وحان ربي بروغرام كاسا من السنة ربينا سؤال كاوي ديو هذه سوري ناكونو شاي واقرتي marka programkan iyo dhabmo ka yahay masar dhalanteed wala calama ahli qof kale waa ala adan kula hadlaya codkaaga waa qanaay in waxaan rabaa in barnaamijkan sida saxda ah horo si galo laakin inuu sandesfal degan yahay adresku degan yahay in waa soo helay guriga in haaska oo qabo way la deganta isla adreska kula jirta nin kale oo aan filay inuu Itoobiyaan yahay ama qala isla adreska kula jira laakin si walba haato adiga ma isleedahay gabdha Soomaaliyeed oo xilligan jira oo qurbaha joogo ayaa xoolo dhaqi doono ninkii qoysaska ahaa ee raadinayay gabadh uu guursado ayaa la soo helay in ay beentiisa tahay wariyaal ku sugan dalka Sweden ayaa bartaan ku sameeyay ninkani in ay arintaasi ruwaayad ka tahay ama dhalanteed laakiin waxaa la soo ogaaday in uu been abuur ee tahay arrimaha uu ka wado social media waxaa kale oo la soo ogaaday meesha beeraha uu sheegay iyo xoolaha in uu asaga lahayn ninkani ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay social media ku soo bandhigay arrimo ka yaabsay Soomaalida wuxuu yiraahday waxaan u baahanahay gabar guurtoon ah oo ila dhaqato xoolaha waxaan leeyahay xoolahan intaan yeelo waxaan siinayaa boqolaal halaad lo' ah wuxuu siiyaa intaasi lo' laakiin asaga ma balaha meesha uu sheegay in uu asaga leeyahay xoolaha asaga ayaa meesha shaqaale ka ah laakiin wuxuu sheegtay in uu asagaba leeyahay meesha xiriir lala sameeyay rag la shaqeeyaan ninkani ayaa sheegay in ay beentiisa tahay uu meesha lahayn uusan raadinaynin gabar uu guursado oo dadka uu ka waalayo ninkan ayaa la sheegay in uu xaas la yahay uu xaas leeyahay wariye ku sugan dalka Sweden oo loo yaqaan Xudeyfi ayaa qadka taleefanka intuu ka wacay ayuu su'aalo weydiiyey markii uu lagu fahmay la weydiiyey arrintani in ay run ka tahay ama ciyaar ciyaar ayuu taleefankii ku jawaabay in uu ku damiyo ninkani waxa meesha ka cadaatay in uu ninkani been abuur iyo dhalanteed uu ka wado baraha bulshada ila dhageyso ninkan oo la wacayo oo la dhahayo arrintani rumiye ka tahay mise dhalanteed wuxuu ku jawaabo ila daawada waa arrin ama kaag la yaab ku noqotay gabdhihii raadinaya ninkani in uu guursado oo diyaar u ahaayeen in ee ninkani ay guursado gabdhaha waxaan sheegay in ay been abuur ay tahay ninkani uu wado film aan dhamaad aan lahayn ila dhageysta asalaamu calaykum. Asalaam. Waaku salaamay walaal marka hore qofkii la hadlaya Cali Cabdullaahi Aweys oo degan magaalada Sundsvall Soomaa. Waaku salaamay. Okay khadr. Waana la doon Cabdiraxmaan Xudeyfi oo wariye ah Set Time. Fiican walaal. Aad iyo aad. Niyo waxaan rabay programka aasa min san rabay inaan su'aal ka weydiiyo adey suudi na ku nooshahay. Waa gartay marka programkan iyo dhabmo ka yahay masar dhalanteed wala calama ahli qof kale waa ala adan kula hadlaya codkaaga waa qanaay waxaan rabaa in barnaamijkan sida saxda ah intaasi ayaa ku soo gabagabeynaya barnaamijka fadlan waxaa idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan muuqaalka aan laygareysaan shiina share garaya barnaamijka halkan aan ku soo gudbino dib u daawo barnaamijyadii hore ku dhaafay kala jirno urka sayalka bal ilaah waxa kaga bari inaad dhalin oo ilaah waxa kaga bari caafimaad darro Soomaalidana maanta arkaysid stresska iyo jaamay cunugtiisa ku mashquulaan arkaysid wasma la'aana hayso silki boolo noqday guskooda arkaysid caafimaad ma qabo ma wasta maayaan ilmihii iskala dhalayaan naagti stress ku abuurayaan noloshu
آدمان كرسول الله قبل سنة ميقانين ويرسين ناكتي لابعنو يكدلايان وعلواي ليضا هاي قوسك وقودقان كوحيون بارت السوشيال ميديا هاقار اهان تيك توغا ايا عرورتو لقاقا تاي ماركي ميد كاميد ايا عرورتو يقالين السوشيال ميديا دحكينين ايوكو وحيا واعن هبونين إن لسو هذا القادو يكودهين ماركي اي سومال بدن آد وعروتي لقن محمد اي سوشيال ميديا اي كودهين قوز كاين سوماليات ايا وحي سمين اسكو داي آد وين وين كو قوليستين وحي نكو دعويين بوليس كا دالكا كندا فضلا وحاش شرف ايدن كو عسانينا انا موقالكا اللي غريسو انا سي شير غريسو برنامش دالكاني آن كسو كتبينينو جانالكاني سبسكراب كره سيادو نقوتو qofka ugu horeeya ee daawada barnaamijada halkani aan ku soo gudbino booliska dalka Canada ayaa arurti kala wareeyay qoys la sheegay in ay dhaqan xumadii ugu weynad ka dhaxwadaan social media qoyskani ayaa waxaa lagu dacweeyay booliska Canada booliska Canada markii dacwadani aad ku badan ee ku soo noqnoqotay ayaa waxay ku ansadeen in ay arurti kala wareegan qoyskani adduunka oo sharci leh lama ogolo in caruurta social media ay wax la mid ah la dhaxkeeno ayagoo aan gaarin 18 sano. Kaaga sii darana waxay ugu sheekeynayaan caruurta ee dhaleen waxyaabo aan afka soo qaban karin ee sida galmada. Markii arintaasi booliiska loo gudbiyay cadeyntii la horgeeyay booliiska dalka Canada ayaa waxay go'aansadeen booliiska in ay caruurta kala wareegaan qoyskani. Waxaa kale oo ku socda Baaritaaniya cadeymo la rabo in ayaga naftirkooda lagu xiro booliska ayaa wado baaritaane ay ku sameynayaan qoyskani dhaqanka xun qoyskani ayaa social media ku soo gudbiyay gaar ahaan barta TikTok dhaqan xumadii ugu xumeed waxayna soo bandhigayaan waxyaabaha ka hadlaya galmada barta TikTok waxaa aad u daawada caruur aan gaarin 18 sano ah ayaa daawada barta TikTok aan qaan gaarin laakiin dadkani ayaa wixii ku soo gudbiyaan waxyaabo aan lagu talgalin in caruurta ay maqlaan kaga sii darna caruurta ay dhaleen ayaa wixii ku dhiirigelinayaan xumaatida caruurtaasi ayaa noqday caruur aad u nasiib xun waxa dhalay qoys aan anshax iyo akhlaaq aan lahayn qoyskani kaliya ma aha waxa social media ka wada dhaqan xumadii ugu xumeed waxaa jiro gabdho aan akhlaaq lahayn oo barta TikTok ku soo gudbinaya waxyaabo aan shaxma ah waxayna leeyihiin nimanka Soomaaliyeed nagama garaaci karaan si fiican ma garaaci karaan xagga gogosha laakiin nimanka cadaanka ah waxay noogu sameynayaan si xun ayna noo cunayaan ama si xun ayna noo galmoonayaan waxayna naga keenayaan biyaha sida roobka oo kale u socda aaway anshaxii akhlaaqdii lagu bartay gabdhihiina Soomaaliyeed gabdhihii ayaa akhlaaqdii aad ku xumeed ka wada social media halka wiilashii ay ka xishoonayaan in ay dhahaan waxyaabaha ay ku hadlayaan gabdhahani Soomaaliyeed gabdhahani ayaa Allah iimaankii ka qaaday qof iimaan leh sidaan